kasoo dhawaada warka duhurnimo ee Alansido Media. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sarkan beelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo sabdi ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah madaxweyne qoor isku dhiibay Imaaraadka isla markaasina si qarsoodi ah kula kulmay magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, isla markaasina ka codsaday in ay malaayiin doolar ku deeqaan ay wax badanna u qabtaan qoor iyo saraakiisha Imaaraad ahi oo kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Nairobi. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya safarkii degdega ahaa ee madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariyo qoor uu shalay ugu ambabaxay magaalada Nairobi. Qoor oo diyaarad gaar ay ka qaatay xamar ayaa degay hotel Four Bounty Hotel oo ku dhex yaala garoonka Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo kulan kula kulmay saraakiil Imaaraad u qaabilsan geeska Afrika, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Xuseen Darwish Al Shamisi. Xogta aan helayna ayaa sheegaya in qoor iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii galmudug loogu caawin lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha dhuusamareeb iyo sidii loo qaban qaabin lahaa kulan dhexmara qoor iyo madaxda Imaaraadka ugu sarreysa. Galmudug ayaa sidoo kale raadinaysa in taageero laga siiyo dhismaha ciidanka iyo mushaarkoodaba oo ay aad ugu baahan tahay, taasi oo Imaaraadka diyaar la yahay marar badanna ay u yabooheen. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkiisa farmaajo ama filla Soomaaliya ayaa inta badan qarashaad badan ku bixin ciidamadaasi iyo sidii horumar ay u gaari lahayd galmudug. Wararka ayaa sheegaya in kulankani markii hore la qorsheynayay inuu ka dhaco Jabuuti, laakiin ay diideen Imaaraadka Carabta ayna dalbadeen inuu ka dhaco magaalada Nairobi. Kulankan ayaa dhaawac xoogan gaarsiin kara xiriirka qoor iyo madaxweyne farmaajo oo ku xiran dowladda Qatar oo ah dowlad saaxiib dhowla ahi dowladda federaalka Soomaaliya, aadna ay u xifaaltamaan Imaaraadka Qatar iyo madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga filla Soomaaliya waxay ka dhihi doonto qoor oo isku dhiibay Imaaraadka. Wararka ayaa sheegaya in galmudug ay ka caraysan tahay in dowladda Qatar ay ka baxday ballanqaadkii dhismaha digada Hobyo. Qatar ayaana sidoo kale wax taageero ah oo muuqda siin galmudug iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Dhinaca kale, Xaawo Maxamed Xasan oo xabsiga laga sii daynayo kadib kiiskii caanka ahaa ee 2011-kii, garsoore federaal oo Mareykan ah Michael Davis ayaa Khamiistii amray in xabsiga laga sii daayo haweeney 73 jir Soomaali ah sanadii 2011-kii xabsiga loogu xukumay inay taageero siisay kooxda Al-Shabaab. Xaawo Maxamed Xasan ayaa qorshuhu ahaa in la sii daayo bisha Janaayo 2011-ka, hase yeeshee garsoore David ayaa sheegay inay u qalanto in goor hore la sii daayo sababo ay ka mid yihiin xaaladaha caafimaadka oo sii xumaanaysa iyo faafinta cudurka caabuqa 19. Waxa uu sheegay in Xaawo ay qabto cudurro dhowr ahi oo dhiigkar uu ka mid yahay. Eedeysanaha waxay ku dooday in xaaladda caafimaad ay yihiin halis muuqata oo sare u qaadi karta in nolosheeda ay halis gasho hadda uu ku dhaco cudurka caabuqa 19, ayuu yiri garsooraha. Davis ayaa sidoo kale ku doodaya inay u badan tahay inaysan dib u gelin dembigii hore lagu soo xiray marka la eego da'deeda. Xaawo ayaa waxa ay ku xiran tahay xabsiga Hasseldon ee gobolka Virginia. Xaawo oo ah muwaadin Mareykan ahi iyo Amiina Faarax Cali ayaa 2011-kii lagu helay dembi ah inay taageero siiyeen kooxda Al-Shabaab argagixisada iyaga oo lacag ka ururiyey magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Xaawo ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, halka Aamin lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Kiiska Xaawo ayaa sanadkii 2011-kii noqday kiis aad loogu hadal hayay warbaahinta Mareykanka, iyada oo lasoo bandhigay codad loogu duubay teleefoonka oo ku cadaynaya dembiyada lagu soo oogay. Dhinaca kale, maxay tahay caqabadaha mar kale dib u dhigay shirka wadatashiga ee Muqdisho? Shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka oo saaka lagu waday inuu ka furmo magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa mar kale dib u dhacay, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Shirka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ballantu ahayd inuu furmo Khamiistii lasoo dhaafay, balse uu baaqday kadib waxaa filla Soomaaliya ay shaacisay inuu bilaaban doono shirka 12-ka bisha Sebteembar oo maanta ku beegan, haddana uu dib u dhici doono. Wararka ayaa sheegaya in dib u dhaca uu sababay safarada degdega ah ee ay galeen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo shalay si degdeg ah ugu ambabaxay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa u duulay Kismaayo kadib qaraxii ka dhacay magaaladaasi, halka qoor oo u dhoofay dalka Kenya isaga oo kula kulmay saraakiil Imaaraad ahi. Caqabadaha ku horgudban shirka ayaa muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, waxaana ismari waa uu u dhexeeya dowladda dhexe Jubbaland iyo Puntland. Shirweynaha oo daba socda shirkii dhuusamareeb 3 ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray magaaladaasi iyo arrimaha doorashada. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah weli mid cakiran, waxaana haatan socda
kulamo gaargaar ahi oo ay yeelanayaan dhinacyada siyaasadda kuwaasi oo ka socda magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulantii xasaasiga ahaa ee dhexmaray Master Jawaari Xasan Sheikh Maxamuud islamarkaasina horay in muddaha uu la shaqeeyey, Jawaari oo saaxadda siyaasadda ku soo laabtay islamarkaasina macquul ay tahay inuu ku biiro xisbiga weyn ee Xasan Sheikh Maxamuud? Saaxiibkii hore Xasan Sheikh Maxamuud islamarkaasina in muddaahi ay wada shaqeeyeen maadaama guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ahaa Jawaari islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu ahaa ayaa iminka kulmay, madaxweynihii hore Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga midowga nabadda iyo horumarka Xasan Sheikh Maxamuud ayaa shalay kulan la qaatay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari islamarkaasina madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay halkaasi weerar siyaasadeed oo xoogan ku qaaday islamarkaasina kalliftay in uu xilka iska casilo. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay hoyga madaxweyne Xasan Sheikh uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo uu qada sharaf ugu sameeyey Master Jawaari. Sida ay ogaatay calansida media, kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2020-2021 maadaama guddoomiye Jawaari oo yahay khabiir siyaasadeed islamarkaasina in muddo ay ku soo shaqeynayay arrimahani. Sidoo kale waxaa looga arrinsaday ismariwaaga siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo mucaaradka oo muddooyinkii dambe isku maandhaafsanaa qabsoomidda doorashooyinka dalka. Guddoomiye Jawaari ayaa muddo badan ka maqnaa saaxadda siyaasadda tan iyo markii uu xilka iska casilay laguna qasbay inuu iska casilo guddoomiyaha golaha shacabka isagoona ka gaabsan jiray ka hadalka arrimaha siyaasadda dalka oo xilligani maraya meel xasaasi ah ayaa iminka waxaa macquul ahay maadaama madaxweyne farmaajo xilligiisii gabagaba yahay in uu kusoo biiro saaxadda siyaasadda amaba uu la midoobo madaxweynihiisii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Kulankani ayaa imaanaya xilli ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka ayna ka socdaan shirar looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray xiisad xooggan dagaal iyo isqabqabsi siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Jawaari ayaa aad isugu dhow saaxiibana ahaa in muddo ahna soo wada shaqeeyey maadaama markii dambe markii madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud loogu guuleystay doorashadii 2016 Jawaari ayaa dagaal xooggan ay ku qaadeen farmaajo iyo Khayre islamarkaasina ku qasabtay in uu xilka iska casilo. Dhinaca kale Sheikh Soomo oo toobadkeen ugu baaqay wasiir Goodax Barre arrin uu sheegay darteed, Sheikh Cabduqaadir Soomo oo ka mid ah culammada magaalada Muqdisho ayaa eedeen culus u jeeday sii hayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre xilli uu ka hadlayay natiijada imtixaanka sanadkan. Sheikh Soomo ayaa si gaar ah u naqdiyay hadal ka soo yeeray Goodax Barre isagoona weerar culus ku qaaday islamarkaasina sheegay inuu gaf weyn ka galay ardayda reer Muqdisho. Natiijadii ka soo baxday imtixaanka dowladda ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyada oo ay ku dhaceen kumanaan arday ahay oo u badan gobolka Banaadir, wuxuuna madaxweyne farmaajo ka dalbaday inuu soo farageliyo arrintani islamarkaasina dib loo qaado imtixaanka xilli ay fadeexad xoogani dul hooganayso mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada kadib shaacinta natiijada imtixaanka. Sheikh Soomo ayaa wasiir Goodax u soo jeediyey inuu toobad keeno maadaama uu sheegay cilmi baare kombiyuutar geliyey axaadiista nabigeena sallallahu calayhi wasallam uu soo saaray in cimrigiisa iyo tirada axaadiista aysan iskeeni karin sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Goodax jahli buu ku hadlay xukun baadil ah buu riday aqoon la-aan nabiga sallallahu calayhi wasallam sharaftiisa qiimahiisa iyo diintiisa aqoonin buu ku hadlay wuxuu ku dhiiraday axaadiista nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaana ugu baaqaynaa alla u toobad keeno jidka aad furtayba waa jid xun ayuu yidhi. Sheikh Soomo ayaa ku biiray guuxa xooggan oo loogu soo horjeedo wasiir Goodax Barre kaasi oo ka dhashay natiijadii imtixaanka dugsiyada sare ee dhowaan ay shaacisay wasaaraddu. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay natiijada imtixaanka dalka ee sanadkani oo ay ku dhaceen 8,000 oo arday ahay oo ka mid ahay 33,000 imtixaanka u fadhiisatay kuwaasi oo u badan gobolka Banaadir islamarkaasina guux badan ka dhaliyey. Baraha bulshada iyo siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay in xaaladaasi ay tahay mid qalad loo saxay islamarkaasina loo eexday gobollo gaar ahi.